بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا قو عبد الله محمد جبريل كنا سكان مقالة قروة أو تاريخ تايشان يتوان كبش اللي حال لبا كون لبي اللباتن وحان ربا هلا كنين أن كسو دوي رئيس الوزارة عصوب مدانة حمسة عبد بره وقلبت مدحوينها الصومالية مقعابي مدانة حسن شيخ محمود مدحوينها نوغا مهد علينا يا مقعابيس رئيس الوزارة وحان أركا يدد كحون رئيس الوزراء الله مقعابي أول قد ملح وحكرها تشه كواحد الشنطة سنة ضلت كوريري وملها وحكو قرجري بوت لامبا كحون رالي كاهين حاشا لله وابين وركاسي شعبي الدولة برالي بان كان هاي وقرب تاقن هاي جبل لان وحان صوماليا هاي وقارنا واسين هاي يحلوفو يو اهل هوسي اسكو غيب نوان هاي رالي بانو قان هاي رئيس الوزراء هاي يكبضان با walaalahan suugaan waa ku sheegi doonaa hadii Alla idmo warxama tashiilka warkiisana nin walba waa fahmayo meelaha ay walgood wax ka dayaan bismillaahir rahmaanir rahiim qondada butlaan iyo jubbadu qaybta loo simanay marbana talada keenay qabtaa loo qadariyay qabka iyagu ka weyn ministarnimada la isku qonsado nin walaalki qiimeynaya قروح كنو لايه كراس بيلا لغو غيب صدام قري وداقنايه قوشا وولها رير ابصانيه قادر كنسيه قالت كماليه مدح وينهانا قدو مصيرينه انو قاب عدالة مران وداقيرينايه قيمها قبيدوا مكان وحيسو قرهايه قرابة بطلان روح مجيرو كغو دايه damaan waa ku wada qanacsanahay qoor cadiyo wiile hamse waa qareen ila dhashiyo qoysnini xiga quwaddan ku faanayo tolkay qarana weeyaan mirir qura ma kala maaraniyo sikin qura ma kala maaraniyo mirirna qaybtiisa sokaya isqadariyaan nihiyo qoon iskaashada nina naguma kala qaybin karo been la soo qoray mid kasko qunuudaba horay nagala qusteene ku qasaare kooxdii wax badan uu darin jiray maantana qadiyad korodhaho qaniya mooyaane nin kasko qulquladeena raday qiil u bixi waaye qiyaamaha hortiis waxaan u nahay qoys walaal ah taariikh qadiimiyo haddaan dhugano qaamuska qamaan iyo qarnigii muuse iyo qodobadii raage sidii gabayga la isugu qiraad kaga qancaysaaye ninkii maanta kala qaadayo qaafil baa tahay afarta qaada intaan ka dayay qaaf ma ka higatay ma qoto miyay suugaantu waa qabigu beeraaye afar kalena sida qaasin iyo ubuuro ma u sheegay xilka waa u qalmaa geesigii loo qadaanaday isagaa qorshaha nagu matala qaabka dawliyaha qurba joogna maahiyo dadkii qalatada ahaaye waddaniga qarniga weeye iyo aar qadiimiyahe quwii niman ka soo jeedinba qool la geliyaaye qolatayn dad kor u dhaafay iyo qaarad baa nahaye waxba qayladhaan iyo afxumo nagama qaadaane qadar niman adeeci iyo dad yari nama qaldaayaane qowlaysata iyo dhowr qof oo qanaba mooyaane qanaacaysta soomaalidii qoon kastay tahay afar taaqada intaan ka dayay qaaf ma ka higatay ma qoto miyay suugaantu waa qabigu beeraaye afar kalena sida qaasin iyo ubuuro ma u sheegay qarniyaal nin jiray iyo walayr shalay toqaangaaray labaduba qorshaha maamul waa loo qasdiyayaye qabiil laguma helo dowladnimo lagu qaboobaaye qoys weeye soomaalida ay cadowgu qaybsheene shanta qaarba waa inay midnimo u qalladnaadaane qaafiyadda suugaantu waa qaaf siyaasiyahe mas-uul kama qarsooniyo ninkii qaysagalahaye haddaanse talada loo wada qumayn nin iyo qaybtiisa qabyo weeye soomaaliyey
qaran israacaya. Sidii uu sharcigu noo qayaxay amaase qaynuunku, haddii aan qalbiga laysu furin laysma qaybo. Kolkaan aragti wada qaadanaan, kolkaan aragti wada qaadanaan qunu baxaynaaye. Afartaa qaada intaan ka deeyey iqaaf ma ka higatri. Ma qotomiyey suugaantu waa qabigu beeraay. Afar kalena sida qaasin iyo qubuuro ma u sheegay. Qusuul sida la doortiyo haddaan madaxda soo qaato. Labadiina qoondada dalka iyo qalinka loo dhiibay. Qowlkii alliyo waxaad marteen qaadir magiciisa. Wax cadaalad lagu qaybshaho qancale mooyaane. Qalqalooc ka jira waxaad sidaan qaran masiirkiisa. Kolse haddii qablada toosan iyo qaydka laga bayro. Nin kasko qaldamaa maalin baa xeerku soo qabane. Shan sanaa bulshadu qaybin iyo qahar ku noolayde. Qoshahaas beddela shacabku waa idinku qiimeyne. Qasaaro iyo faa'iidna waa wada qoreynaaye. Marbana tirada kii qaataba gelaya qaamuuse. Nin walbow qalbiga taa ku hay taladu waaqaane. Nin walbow qalbiga taa ku hay taladu waaqaane.